يا شاء السلام يا سلام في إسلام صح. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام كديب من المقدوم يقرصوا ريال محمود شرفت له وحن ربنا هالكلام أشوف قد بينه أنا وكنت جوابي إن دودة يو أبو شادة أشوف قد بين محكمة السرية ذلك قرينا ذا إلي سنة سيد علي معلم داود waxaan u kala qaadi doonaa dhowr qaybood. Qaybta koowaad waa hadal kooban oo aan ugu hormarin doono haddii Ilaahay yiraahdo. Qaybta ka dhigtana waxay noqon doontaa inaan taakiido raacsiinta ku taariikhaysan 23-kii bisha 7-2024 ee uu xafiisku u soo gudbiyey maxkamadda sare ee dalka. Waxaan kaloo aan markaas ku xajin doonaa haddii Ilaahay yiraahdo dood afeedkii ay soo gudbiyeen qareennadu inaan kelmadaha kaga aadan xafiiska xerada guud ee qaranka aan meeshan ka sheego maxkamadda horteeda, kadibna aan soo gudbiyo maxkamadda codsiga aan ka codsanayno anagoo qoray ku matalaya dacwadan xafiiska xerada guud ee qaranka. Maxkamadda sharaf salaamada lagu doomiyey marka ugu horeysa maadaama aan joogo maxkamadda sare ee dalka ayna tahay maxkamad markii laga doodayo ama laga hor doodayo ay la xiriirto dulida doodeedu arrimaha la xiriira qaanuunka iyo habraacyada jawhariga ama waaweyn ee lagu xadgudbay ee ku tacalluqa habraacay soo martay dacwaddu iyo ruuxda qaanuunka inay ilaaliso maadaama ay tahay maxkamadda sare ee dalka. Maxkamadda ugu sareysa dalkana ay tahay go-aankeeduna uu yahay kii ugu dambeeyey. Kumaba jirto marka la joogo cabashada in lasoo gudbiyo uma baahna in la galo dulucda, dood dheerna in la galo oo laga hadlo factiskii ama xaqaa'iqdii dacwaddan ay salka ku haysay. Keliya waxaa laga rabaa maxkamadda sare inay ka horjeediyaan asbaab waafaqsan qodobka 232 faqradiisa 2 ee xeerka habka qaab Soomaaliyeed. Taas marka doodii meeshan ka dhacday oo ay soo jeediyeen qareennadu marka laga reebo waxyaabo yaryar oo aan wax ka oran doono, ma jirin arrin la xiriirta in ay soo gudbiyeen qodobka 232 xeerka habka ciqaab Soomaaliyeed. Sharciyana maxkamadda sare waxaa lagu raqfaan qaadan karaa ama cabasho lagu soo qaadan karaa waa 4 qodob oo keliya. Qodob koowaad waxa weeye sida ku xusan qodobka 232 xarfaha A B C waxa weeye waa ikhtisaas la-aan maxkamaddii ka hooseysay maxkamadda sare ee laga soo qaatay cabashada inaysan awood sharci ama qaanuun aysan u lahayn dooda ama garmaqalka ay soo gashay ama xukunka ay soo riday markii hidaysay inaysan ikhtisaas u lahayn. Taasoo micnaheedu yahay mid inaysan ka dhicin dambigu goobta ay awoodda u lahayd ama aysan mid nooci ah oo mataqaana dacwadaasi ay maxkamado kale u abuuran yihiin oo aysan geli karin. Tan labaad waxa weeye kuxadgudub in lagu xadgudbo qodob sharci ah oo ay ahayd in la dabaqo ee aan la dabaqin ee lagu xadgudbay ama si khaldan loo dabaqay maxkamaddii hoose ay u dabaqday. Qodob marka la leeyahay si khaldan baa loo dabaqay, waxaa asal ah in dacdada iyo qodobku ay gebi ahaanba ay yihiin kuwa iskhilaafsan oo aan xiriir lahayn kala duwan ama aan isqaadanayn guud ahaan. Qodobka saddexaad waxa weeye in ay xukun baabi'iso ama ay dacwad baabi'iso taasina maysan dhicin. Qodobka ugu dambeeyo afraadna waxa weeye inay jirto asbaab la-aan ama sababta oo aan ku filnayn ama iska horimaad inuu ku jiro xukunka dhexdiisa arrimo lasoo ogey ama xeerlaantu ay soo ogtay ama qareennadu ay ogeen ama maxkamadda laftarkeedu ay soo bandhigtay ama ay soo ogtay. Halkaa markay marayso qareennadu raacsiintooda maxkamaddu dib ugu fiirin kartaa
waxay ka soo qaateen faqrada labaad ee xarafka ba iyo da taasoo macnaheedu yahay inaysan jirin horta ikhtisaas la-aan ay ku qanacsan yihiin inaan xukun la baabi'in dacwadna la baabi'in labadaa qodob baan rabaa marka inaan marka ugu horreysa aan xoogga saaro oo aan ka hadlo oo doodoodii aniga oo sal uga dhigaaya inaysan jirin labadaa qodob iyaguna aysan jirin nuunu guddoomiye garsoorayaal maxkamadda sharafta leh waxay soo gudbiyeen qareennadu raacsiin hal meel oo ay kaga hadleen in si khaldan loo dabaqay qodob ama xadgudub lagu sameeyey qodob sharci ah oo xeerka ah ma ay jirto marka laga reebo sharaxaadii uu qareenku ka bixiyey maxkamadda horteeda oo ahayd inaan tiirarkii faldembiyeedka dilka ama afar boqol soddon iyo afar tiirarkiisi aan la helin taasna waa sharaxayna madan gudoomi qodobkaas afar boqol soddon iyo afar si uu u abuurmo ama uu u noqdo faldembiyeed qofka galayna qofka lagu eedeynayana inuu galay ayna u noqoto arrin lagu xukumi karo ciqaabta uu ratibinayo ama uu ciqaabta ka dhalanaysa shuruudaha laga rabo waxaa ka mid a horta inuu ficil dhacay ficilkaasina inuu natiijo keenay in lagu talagalay waxaa lagu daraa mararka qaarkood ama ku jirtaba inay jirto calaaqo isku xiraysa ama calaaqa sababiya ama arrin isku xiraysa ficilka dhacay iyo natiijada timi ayaa waxa weeye shardi looga dhigaa waxaan doodi ka taagnay dhammaan maxkamaddii gobolka banaadir iyo maxkamaddii racfaan gobolka banaadir oo qareennada laftarkoodu aysan wax dooda ka qabin inuu dhacay ficil ficilkaasoo ah inuu in dab lagu guday gurigaa iyo ayada laftarkeedaba arrinta labaad waxay ahayd marxuumad nuuno ilaaha u naxariisto inay u geeriyootay ficilkii uu geystay ereysanuhu oo ay sababtay dhimashada arrinta la rabay qareennadu inay caddeeyaan maxkamadaha marka lasoo marayay waxay ahayd oo ay difaacooda ku beeskareeyaan in falka ku talagalka ah ee uu eedeysanuhu geystay inay wax ka yidhaahdaan laakiin hal meel ay kaga doodeen ma jirin keliya waxay ka doodayeen inuusan ficilka geysan inay iska dhimatay markuumaddu iyo hadallo la mid ah ayay ku doodayeen annaga maxkamadda maxaanu keenay marka xafiis ahaan si aan u caddayno tiirka ku talagalka faldembiyeedka eedeysanuhu inuu u geystay ku talagal ahaan waxaan maxkamadda hor keenay makhaantiyaal noolnool oo soconayay oo qaarkood ay ka marakaceen si waafaqsan qodobka boqol siddeetan iyo afar ee xeerka habka ciqaab soomaaliyeed ay ka marakaceen in ay maqlayeen marxuumadda hoole walaalow hay gubin miyaadan muslim ahayn isla markaana a shahaadadiisa iyo ficilkii sanqartii iyo markuu sii baxaayey cabirkii uu qofkaasi uu ka marakacay inuu tuubada biyaha sii furay oo uu gacanta iskaga sii shubay eedeysanuhu maadaama uu gacantan dhaawac kasoo gaaraasay taas waxaa la xiriirta markhaantiyaashii usoo gurmaday ayada oo gubanaysa iyo kuwii albaabka ka furay marxuumadda oo ayaguna sheegay sida ku cad maxkamadda gobolka banaadir qoraaladeeda iyaguna sheegay inay gubanaysay timaheeduna ay googo-ayeen marxuumadda bannaankana usoo baxday waxaa kaloo iyadana aan isku xirnay oo aan maxkamadda ka hor caddaynay si aanu tiirkaa u caddayno in eedeysanaha uu gacanta biyo ku lahaa iskana tirtirayey biyaha mara uu iska marmarnayey taasoo micnaheedu yahay markhaantigii maqlayay inuu maqlay qasabad la furay iyo albaabkii oo lasii riixay oo qanbiiri arrintaasina waxay daliil u ahayd caddayn muujinaysa in mataqaanaa eedeysanuhu gacanta intuu biyo iskaga soo shuray ka cararay marxuumadda iyadoo gudanaysa kadib markuu guday arrimahaas oo dhan waxay muujinayaan in aan la dabiqin qodob aan ku habboonayn ama si khaldan inaan loo dabiqin bimacnaa waxaan ka wadaa qodobka afar boqol soddon iyo afar inuu yahay qodob ku habboon falka dhacay natiijada timi iyo calaaqada isku xiraysa falka iyo muxuu ahaytay iyo natiijada iyo sidoo kale in eedeysanuhu uu u diyaar garoobay faldembiyeedkan markii uu dhacay
oo ahayd in ereysan uu baxay kadib markii uu baxay inuu gadaal dhacay oo ereysanaha iyo marfumadu ay murmeen in arrintu meel xun gaadhay inuu bannaanka u baxay inuu shidaal soo gatay inuu gurigii soo abbaaray inuu ficilkii sameeyey arrintaasoo muujinaysa diyaargarow faldembiyeedkaas oo aan ku xoojinay rug muxuu ahaytay tiirka ku talagalka xoogga waxaan saaraynay marka annaga waa tiirka ku talagalka maadaama inta kale laysku waafaqsanaa oo aysan waxdooda ka qabin marka laga yimaado iskhilaafaad qareenada dhexdooda ka dhacayay mar walba waxa ay arrintaa ku caddeeyeen in ay ku xadgudubka iyo asbaab la-aanta labadaa qodobba iyo da ay cabashadooda ku salaysan tahay qodobka koowaad ee raacsiintooda ayay ku caddeeyeen inay bays u tahay faqrada labaad xarafaha da iyo da sidoo kale waxay raaciyeen faqrada koowaad laakiin faqrada koowaad waxay ka hadlaysaa arrin guud bay ka hadlaysaa maaha arrin taabanaysa durucda waa cidda qaadan kartaa cabasho iyo arrimaha la xidhiira saa daraaddeed xooga maana saaray xooga waxaan saaray inaanu caddayno faqrada da iyo da inaysan waafaqsanayn raacsiinta qareenada soo gudbiyeen goorma ayaa la oran karaa qodob ayaa si khaldan loo dabaqay sideese loo fahmi karaa su-aashan sidee bay ahaan lahayd bimacnaa waxaa ka wadaa qodob baa si khaldan loo dabaqay marka la yidhaahdo waa in lasoo jeediyo dood ku salaysan sidii ahayd in loo dabaqo qodobka haddii si khaldan loo dabaqay haddii